kooxda kubadda cagta dekedaha ayaa saaka garoon kuweyn ee Jeneer Yuriso Stadium X Konis ee degmada Cabdiciis ee gobolka Banaadir wuxuu ku soo bandhigtay siixda dhawaangalka ah kaa ay kala soo wareegtay naadiga Cabay maalin horseed. Ciyaaraha Cumar Shariif ayaa si rasmi ugu biiray naadiga dekedaha, taas oo ka mid ah kooxaha ugu tan kuweyn ee ka dhiila horyaalka Soomaaliya Premier League. Cumar Shariif ayaa waqti qurux badan la soo qaatay naadiga Cabay maalin horseed, isagoo kula soo guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League kala ciyaareedkii soo dhammaaday. Wuxuu ciyaareenkan mid ka mid ah daafacyada ugu fiican horyaalka Soomaaliya Premier League, balse dekedaha ayaana gacanta ku dhigtay adeegga ciyaaraha Cumar Shariif. Kooxda kubadda cagta dekedaha ayaa sanadkan dib habeen badan isku sameysay, iyadoo rabta in dhowr ciyaaryahan oo weyn horyaalka Soomaaliya Premier League magac iyo mansab ku leh inay ku soo biiriyaan naadigooda. Ugu horeyn, goobta lagu soo bandhigay ciyaaryahanka lagu magac Cumar Shariif waxaa ka hadlay xogeyaha kooxda kubadda cagta dekedaha, isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in ciyaaraha Cumar Shariif uu ku soo biiray dekedaha. Sidoo kale sheegay in kooxda dekedaha ay dhawaan la soo wareegi doonto dhowr kale oo ciyaaryahan oo muhiim ah. Maanta waxay noo tahay farxad in la soo bandhigayno ciyaaryahanka weyn Cumar Shariif oo naadiga dekedda ku soo biiray. Juhdi badan aan ku bixinay la wareegitaankiisii nasiib wanaag ilaahay waa noo sakhiray, gacanteena ilaahay waa soo gelshay. Horyaalkeenna waa dadka aan kusoo shaqo tagayna uu kuu ka yahay. Marka wixii kale oo dhiman insha allahu waa dad badan waa noo soo socdaan intuu horyaalka bilaaban, ayagana waa soo bandhigayna insha allah duleela. Laakiin Cumar saacaddan laga bilaabo waa dekedaha, waa Cumar. Marka ujeedin qara idin rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Sidoo kale hogaamiyaha kooxda kubadda cagta dekedaha Cabaas Amiin Maxamed ayaa isagana dhankiisa soo dhaweeyey ciyaaraha Cumar Shariif. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta kusoo dhaweynaynaa naadiga dekedda ee Cumar Shariif, saa uwada jeedin oo noogu soo biiray naadiga horseed. Waa ciyaaryahan aan mar badan aan raadinaynay, aan juhdi badan aan ku bixinay. Maantana naadiga dekedu ka mid yahay, waa ciyaartooda aan kusoo shir tagi doono xilliga ciyaareedka soo socda. Ciyaartooy kalena waa sugeynaa, qof wal maalin saana loo soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay Cumar Shariif, you welcome, soo dhawaaw kooxdaada. Ugu dambeyn, Cumar Shariif ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta dekedaha, isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ka mid noqoshada naadiga dekedaha. Asalaamu calaykum. First of all, I want to say thank you to the Dekedda committee and the manager for accepting me to be part of the family of Dekedda, and I'm so thankful to the players how we have the chemistry right now. Okay, it's been like a few days, but how they welcome me is something else. Yeah, I'm so happy to be part of Dekedda. Si walba ahaatee, kooxda dekedda ayaa horyaalka ugu dambeysay sanadii 2019, iyadoona sanadkan rabto inay ku guuleysato horyaalka. Cabdifataax Cabdirashiid Abuu Karnaani, Gool FM, Muqdisho.